qabiilkiina ku baxa meel taga ceeb malah waxaan rabnaa marka annagu diyaaraan nahay waa u soo diyaar garownay wiilasheenaan keennay hubkeenaan keennay hantideenaan keennay waxaan ka hagrana ma lahan halkaas aa u jeedaan waxaan ku hoyanaa dhowr iyo labaatan cashaan ku hoyooya dadkan deegaanka oo dagaalamaya inaan la dhex joogo waay waana go'aansaday waana la dhex joogaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan ku celinaa qaayib gacanta deegaanka waxaa ka maqan dowladda laakiin gacanta deegaanka waa haystaan haddii aanan dadka deegaanka garab la siinin ilmo adeeryaal aan isku sheegno yaanan waxba kala qarsan annagaa tawfiiqdeena qabsaheenno saaka annagaa iska burinna maalin horena annagaa meel iska saarna insha allah maalmaha soo socdana meel aan iska saareenna inaan dhaqaaqno haddii dowladdu ayna dhahdo idinma soo soconnee dhaqaaqa waa dhaqaaqeenna haddii dowladdu dhahdo waa idin imaaheennaana waa u imaaneenna istraatiijiyad aan sheegay haddaan weyne teeni qabiilkaan raaceenna hadduu ilaah yidhaahdo nimankan waa cadow ummadda loo soo diro waa macruuf ummad aan hawiye eenoo loo soo diro malah ayagaasaan isla joogo maanta meesha aan joogno koraan oga sii kaceennaa qeela dhaan kaloo qabiilaan sii gelaynaa intaa haynan oo ku dagaalameynaa haddii aan tii dowladda weyno haddii tii dowladda aan helnana waa nagu filantahay biidnillahi alkariim waana ka guulaysaynaa gacanta islaamkaana sareynaysa insha allah khawaarijtana waxaan u sheegaa intaa maanta ku aragteen in ka badanaa ku arki doontiin qayb hadduu ilaah iraahdo iyo deegaanka aad joogtiin waxaan kaloo u sheegaa wiilashii geesiyada ahaa ee garabka u dhigay ee shan baabuur ee qaraxa u babac dhigay waxaan aaminsanahay quwad loo baahan yahay mar kasta ummaddu islaamka inay garab joogto waay waan idinkaaga mahadcelinaynaa maaragtay abaalaan idinkaaga heenaa qalbiyadeennana ku taalaan mana idin loobi doonno inta dhaawacaana allah u booga dhayo kuwa khawaarijta ah ee barxadaha yaalana meedkooda insha allah intaysan soo doonan ka hor annagaa iska maaragtay duugi doonna hadii la yira weerar ay qaraxyo kusoo qaabileen bay kusoo qaadeen qaraxyadoodii iyo weerarkoodii ba ilaahay ugu fashiliyey meel bannaan baa qaraxyadoodii ku qarxeen ciidanka ku sugnaa xoogga dalka soomaaliyeed kuwa daraawiishta kuwa deegaanka oo isgarabsanayay iyo walaalo badan oo meelo badan kasoo gurmaday ayaa ku sugnaa deegaamadaas isgarabsaday ciidankaas ayaa fashiliyey ilaahay fadligiisa awooddiisa ku ahaatay waxaanu ku suganna hadda qaayib oo nabad ah aanu ku sugannahay khawaarijtiina laga cayrshay sidaad ogtihiinba khawaarijtu waxaa dagaalkooda kusoo haray hadda qarax ma hayaan raganimo iyo awood ay meel ku weeraraan laakiin waxay isku dayaan inay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku soo qaadaan insha allahu tacaala guul kuma gaari doonaan mana ku gaarin mana ku gaari doonaan waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu insha allahu tacaala kusii maqan raadkoodana ay guulo ka keeni doonaan ay kasoo guulo ka daba geeni doonaan insha allahu tacaala raadkooda lagu daba jiraa farxadkoodii cararkoodii baa lagu sii daba jiraa insha allahu tacaala intaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda soomaaliya ugu sarreeya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud deegaanka qaayib waa markii labaad khawaarijta weerar ku soo qaado ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna waxa weeye way ku sugan yihiin laakiin gurmadkii iyo garabkii looga baahnaa waxaa moodaa weli in wax ka dhiman yihiin waxaan leenahay dowladdu dadka dagaalamaya inay garab siiso dhiiri geliso ay saboot garayso ayay tahay maaragtay in gadaal laga fiirsado ma aha hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayno waa deegaankii qaayib oo ishaakay 4-25kii bisha 11aad 2022 subax jimco ah ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu qaraxyo iyo dhibaato waxay geysan karaan oo meelaha ay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay waa ay jabeen wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen horta ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan waxaan leenahay xasbunallah wa nicmal wakiil dadka soomaaliyeed ee deegaankan deggan iyo kuwa deegaankoodii la haysto reexiin dheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wadajira isaga qabtaan dowladdana waxay ka ballan qaaday sabboot dhammaystiran inay ay siinayso annagu hadda ka qayb ahaan wixii qarankeenna waa la daba joognaa weerarka qaraxda ku bilowday ee dagaalamayaasha al-shabaab maanta waa berigii hore kusoo qaadeen deegaanka qaayib ee gobolka galgaduud ayaa noqonaya kii labaad kaas oo loogu geystay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashay dhaawac